بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا ملك ستوكتا شعب كصومالية دو مالين مبونك سن وحروا مانتي انا سيفي عانو قادا دو اما فرنقايو حبر قدير اي مرحان حبر قدير والا يقانا وحا اي قشي وحا اي قدو مرحان بحروا مارك مانتي دفاع عديقانا ديسا انا سيكا لأوسي بلارو جيتي خوري ما هي توكال عانو قدر او الا وي وايهان او سنصبين سيدا دوكسون تيين بمرحان ويهان ديغان ديسي وحا كسو عدي بدايل يقروين اي حبر قدر قوضو ايوغونا حبط بيكوار ديسانيان لهر تاقنايين سيدا دوكسون تيين بمرحان لولكي سوحو اهان جري سيف حبر قدر وحاو غور وحا كاهايد منوع مسو قدر تيلا مالا بقران حولو هادو حدي لول مرحان سوى اذان نيف كود اح كمارا شاقبي تيرين اما كمانا دبتك تيرين وحا ديتنا لول مرحان بو اذا حا نبادي مرحان دو اذي xoolo odi laga yaaba in guriyahooda ama u dhow yahay ka fogaan wali deegaanadooda oo ku jiro ay ka hari jiray haatan wad aragteen dhulki mareexaan waxa soo galay habar gidir habar gidir dhulku soo uga badbaadi kara mareexaan marka mareexaan oo habar gidir dhulku uga badbaadi kara xoolaha inaad ka dhacdaan oo aad soo culisaan dhici xoolaha waagi hore xoolaha waxa leedahay anagu ma kala dhacnaan leedahay xoolaha arwa maanta ina si fiican clip kan aad u qaadaan iktar meel fog gaarsiisan haddii rabtaan dhulka inay badbaado oo qof tanbo ama ruux tanbo xabar gidire inaan maqalmo iyo aragti inaan isku arag ulkiinana ina xabad ayse in ku dhaxmarin maanta qaata clip kan share garee mareexaanow waayo hore mareexaanka hadda jooga ka hadlaya waayo hore mareexaan dhulkiisu wuxuu ahaa laba galay lama galay ama lama taabtaan buu ahaa waxaana keenaya wiilal baa u taagnaa xilligaas xoolihii soo gala ma cafin jirin qofkii yimaadana ma cafin jirin wixii dhulka mareexa ku sii xadgudbana ma cafin jirin intiiba mareexaan hadda wuxuu ka noqday habac waa ka habsaday faruuna ka qaad waa ka habsow dhulkii cadowgii habar gidir iyo inta ku xeeran baha ahaatee dhulkii waa la hunguriyeeyey markii la arkay mareexaan dhulkiisa inuu ka hurdo dhulka waa la hunguriyeeyey xoolihii baa lagu soo tijaabiyey xoolihii oo bad qabo aan la taabanayn markii la arkay baa udub iyo badeel lala soo aaday oo baraag iyo matoor iyo guri laga dhisay mareexaanow haddaad rabtaan dhulku inay badbaado seef inay noqoto habar gidirna aad ku murantaan laamiga xaggaad ka leedahay xaggaad ka leedahay maantay qaata hadalkan ha idin galo si fiican u qaadaa dhiga asaga ka shaqeeya shiilo sheer gareeya dhulkiina ma rabtaa inuu inin badbaado xoolaha habar gidir hal neef meeshaad ku aragtaan caafinina soo qaad kuna dib ugu gudaan oo aad siisaan xadgudub dhulkiina lagu soo xadgudbo oo dhul mareexaan oo dambe ay xabad isku dhaaf dhaafto habeenkaas u dambaysa haddiinaan horey u ogeyn haddeer ku balaaruwa haddaad ogeydeenna haddeer qaata ma rabtaan xabada maalin walba gurigiina iyo dhulkiina ka socota inay ka istaagto ma rabtaan anoo habar gidir ku wado mareexaanow haddaad rabtaan mareexaanow dhulka keli ah waxaad ku difaaci kartaa xoolaha habar gidir ka soo maray tusaale waxaa inuu ku siinayaa dhul maxaa lagu mulkiyaa lagu qabsadaa lagu daandaasadaa marka koobaad daaqsintaa lagu bilaabaa qofka aan xishoonayn oo aan ku xushmaynayn oo aan xurmada aqoonin oo deegaankaaga dhulkaaga cadowga ku ah marka ugu horeysa xooluhu daaqsintuu ku tijaabiyaa dhulka in la leeyahay oo daleeyahay iyo inaan soo lahayn toddobaad markuu xoolaha daaqsintaa ku sameeyo bartiiba xoolaha u daayaa waa dhaqanka habar gidir hadda ay taqaano habeenka dambe waxaa arkaysaa guri ka taagan ama baraag habeennimo la qoday oo sibixii laga cabbaxay biyo lagu shubay dhaqankaas habar gidir sidaasay rabtaa dhulka mareexaana kaga qaado mareexaana wuxuu rabaa xabad inuu ku difaaco isma keenaysa marka intaas mareexaana xoolaha baraagta looga qodayo oo meesha imaanaya ayaaga soo dhaca markaad soo dhacdaan habar gidir laamiga xagga uga tilaabaysa dhulkiinu markaa seef bu idiin ahaanaya dhulka xoolaha laydinkaga furanayaa laydinkugu tijaabinayaa laydinkugu soo haweysanayaa haddaabaad xoolaha cag dhul mareexaa markuu soo saar ad qaadaanba shantii neef waysa socotaba halkii neefba aad xagga usii socodsiisaanba dhulku waa seef garoobi
هذا حوله فرح كقاضي سان أوقف حبل لجوري دول لجوا عيري عمل لجود دلينا وح معنا ما كنتو لول كينا وحات كجات كان كرتان أو سيف إنه كون غنكرة حولها إيمان يو تقسم يعبر جير داشة يسوع هدول براكتي قريها إكجات إسرائيل يسوع إن عمل كهرباء إنه كعدا رحانو أرك قاتا معقول ما نقول كرتون لما أركو ديجان أي كتير تلا ما أركو يقول بديجا إن كيسة ولوجو تحجليا لا مو حيوان دلوجو تحجليا ضد درس نبأ إسلام نبأ ولوجو تحجليا عبسنا ولوجو تحجليا مريحانو وليين يالين هبرج دير درس نبأ يوالا تنبأ إنكم بتحجلنا عبسي بينكم تحجلين كتير عبسي دي ولي ولد هي لكن واحد فرح كتقدر اللودين حاله أنت حاله ديجا كتاقيان وهم يقول بملك هينيا أو لوصو سكينة يانا حبات كما بحيسان سوح بحبات بقى وشوكتان هذا ربطة حبات داسو إن استاكتو بره هلا بكاقات حبات دا إن استاكتو مربطة حولها نع حولها نع قاب نيف ميشات كوارتا سو قاب هل نيف هبر قدر ميشات كوارتا سو نع أيوان وحي ديحك راها دعا هاتي ربان لكن بل إلهي وحا أرلو دنبو مريحان إنا حبادو كدعين تاسا حقيق نقنيس لكن حوري ما نحن مريا خوف كيما حباد كله فريا الدليا حوري وديني كاد شان ما يكن كلا حوري لتشوقي براك برتو قودي أو مطور قودي براكش كشير قرية نعلا يمكو الواي شير قرية براكش كمال فقارسية براها سيس كودان براها حوالا أرلو كلا يدكا فرنية وفراها كقالسا واتحقل نيسان حولها وي واحد أرلو كانيكا فرنية حبادو وحماق ترتوب لولا ما نعصو waa lagu kala qaadaa waa deegaameysiga ya keen xoolaha keen markaa xoolaha lagu guti jaaminaya xoolahi markay iska joogaan oo waxba ku sameyn weeydo ama aad celin weeydo iska diidin weeydo ama aad dhici weeydana soo hadda waxa arkaysa meeshii binaa binaa gurigeygii dhulkayga loo qaday markaa ma dhahaysa ay taa waxaas xoolaha soo dhac mar hadda markuu yiri safe group xoolaha dhac si shar garab waxkan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi